guud ahaan gobolka Togdheer ayaa si ballaaran loogu oogay salaadda Ciidul Fidriga. Kumanaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa isugu soo baxay garoono iyo jidadka waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasoo aad wajiyadooda ka dheehanaysay farxadda maalinta Ciidul Fidriga. Dadweyne tiro badan oo ku tukanayay garoonka LMC ee magaalada Burco ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, maareeyaha hay'adda wadooyinka, iyo weliba agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa ayaa la hadlay dadweynihii tirada badnaa ee garoonka kubadda cagta LMC ku ogaayay salaadda Ciidul Fidriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadle cibaadadii aynu soo wadnay, inagu simay inaynu dhammaystirano. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Waxaan nahay dad islaam, inta la nool yahayna dhibaatooyinka iyo aafooyinku way iska badayeen. Ilaahayna waxaynu ka baryaynay roob, naxariis baynu ilaahay ka baryaynay, naxariistiina waynu helay. Bacdayn dhibaatooyin yaryarna waa jiraa, ciddaynu la qaybsanaynaa ilaahay weeye subxaanahu watacaala awlan ilaah dhibaatooyinkaana iyo waxyaabaha daadadku ay inoo geysteen ilaahay subxaanahu watacaala. Maanta waxaynu joognaa maalintii ciid al-carafa, waxaynu soo soonay bishii barakaysnayd ee ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryay inuu acmaashii aynu soo qabanay ilaahay naga aqbalo. ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa ilaahayna soo gaarsiiyey inaynu maanta ku ciidno innagoo acmaashii wana wanaagsanayd ee soonka lahayd ee sadaqada lahayd ee salaada lahayd innagoo caafimaad qabnaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu gudanno uu inoo ogolaado. Walaaliyaal, waxaad ogtihiin roobabka inay ka dhasheen runtii daadad, iyadoo roobabkaasu ay ahaayeen roobab aad iyo aad u laxaad weyn oo sida ay awooddoodu ahayd iyo sida aanay waxyeello u gaarsiisan maaragtay magaaladu aanay islahayn. Waa roobabkii ka dii jiray bariga dhexe ayaa runtii ina helay ee khasaaraha nafeed iyo mid maaliyadeedba gaarsiiyey. Anigoo tan raaciya erayadii uu ku hadlay maayirku wuxuu ahaa kii noogu hore noogu baaqay inaanu ka qayb galno gurmadkii biyo xidheenka aanu ku samaynaynay si magaalada looga badbaadiyo fatahaadii biyaha. Waxaanu halkan noo sharafa, waxaanu wax ka qabanay horta biyo xidheenka ka soo bilaabma Mansoor ilaa wadada Hawdka, waxaanu wax ka qabanay jeelka weyn hortiisa haddii ala kuroyo, waxaanu ka qabanay jaamacadda Najax ayaanu wax ka qabanay haddaanu nahay hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka. Waa hadda iweheliye wasiir ku-xigeenkii, waxaan anagu nuuxurkayga ku soo dhoweynayaa arrin shaqaa iyo gurmada ayaynu u nimid, umaynu yeedhan hay-ado. Alxamdulilah, waxaan ugu mahadnaqanaa maayirku isagoo nala soo xidhay dowlad ahaan, madaxweynuhu amar nagu siiyey inaanu gurmadka wax ka qabanno. waxaanu ugu talagalay 15 cisho emergency-a inaanu biyo xidheenka magaalada habkooga aanu ka shaqayno oo gaadiidkii wadada ceergaaba aanu kaga shaqaynaynay aanu kaga shaqayno Burco iyo wadada u dhaxaysa Laascaanood iyo haddii la kuruun yahay Burco. Waxaynu ilaahay isu dardaarmanaa marka ugu horeysa inaynu ilaahay ka cabsano subxaanahu watacaala. waxaynu isu dardaarmaynaa ninkii shaydaan la odhan jiray layidhi waa laynaga xidhay waa la soo daayay, odaygii Ibliis la odhan jiray iyo odayaashii kale ee waaweynaa ee la xidhxidhnaa waa la soo daayay. ninkaasi baroor buu madaxa gacmaha saarayaa, wuxuu leeyahay tolaayo tacabkaybe dadkii aynu weligeenba waxa weeyaan macaasida iyo xumaanta aynu ku guraynay waa loo dambi dhaafay. war ka kaca meesha. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.